iyadoo sixir bararka ka jira magaalada Burco uu meeshii ugu sarreysay u marayo ayaa dadweynaha danyarta ee ka ganacsada suuqyada magaalada waxay si weyn uga cawdeen sixir barar sameeyay ganacsigoodii yaryaraa iyadoo sarifka lacaguhuna meeshii ugu sarreysay u marayo waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen inuu shaqeeyo go'aankii ay ka soo saareen sixir bararka siiba magaalada Burco aad iyo aad buu baabaasantay malyan buu maraya saaka 900 buu maraya iyo 20 dadkii maatada way baqtiyeen waxaan wax ku iibina ma garanayno marka waxaan leenahay wixii danaynaya dadka maatida iyo dadka jilicsa waxaan leenahay ha loo kaco albaabadaan xireynaa dadku u baqtiyeen miyiga baa lagu baqtiyay magaalada waa lagu baqtiyay marka waxa weey ragga wadanka jooga dadkii doortay ragga cadcad ee wadanka jooga u taliya dadkii doortay waa baqti waxaan leeyahay dadka ha la eego la qurux badnaan maayo doorasho la gali maayo kuraasada lagu fadhii maayo waxaan leeyahay dadka ha la eego maatida ha la eego 920 yahay dawladda saasaan u leenahay ha dawladdu hadalkeeda ha rumayso jeeb ragga 900 baan ka furtay dawladdu baan ka furto lacagta jeeb nin ku jirayaan oran waan xidhayna oo yaan ku wareeg cadeysanin ragga jaalayaasha in danaystayaasha waxa way maalqabeenka ha u tagaan oo maatida hoos loo eego sixir bararka jooga saaka dadkii masaakiinta ahay dan yartaa wuu ku baqtiyey dadkii masaakiinta ahay dan yartaa waa baqti qaar baan dabka shidan annana wuu nagu hawadu nagu tagay hawada dollarku saaka qof kasta aqoonlaba wuxuu maraya wuu ogyahay waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato sixir bararka haddii kale waxaanu samaynaynaa mudaharaad aanu iriya dhula oo caruur iyo maato hadday kacdo dawladdu waa ogtahay maatada hadday kacdo inaan waxba hagaagayn ma way ogtahay dawladdu waxaanu samaynaynaa mudaharaad haddaan dawladdu wax ka qaban sixir bararka dadka xoolihii baa ka baxay dad baa baqtiyey dhakhtarka waxaa yaal niman istabay oo gaajay isu dabay oo xaqiiqa oo aan been ahayn marka waxaanu leenahay waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa iyo dawladda oo dhan mid dibad jiriya mid dal jiraba inuu sixir bararka wax ka qabto oo masaakiinta hoos loo eego miyay ka awood weeyihiin nimanka sarifluu miyay dawladda ka awood weeyihiin annana waanu kacaynaa haddaanu nahay maatada waanu kacaynaa waanu xidhaynaa suuqeed berrito waanu ku talagalay inaan boos furaan oo aanu dhacaa saaro waanu ku talagalay waanu ku shirnay markaa dawladdu waxa ka qabato doolarkii wuu nagu kacay quradina waanu iibinaynaa doolarna waa nalaga rabaa waxaanu ku iibina garan mayno ma fahantay 900 buu nagu maraya waanu xidhaynaa magaalada ma fahantay dadka badankiisuna waa bakti waa la baktiyaya haddii laysa soo gaari waayey waanu aad iyo aad uga hadlaynaa sixir bararka iyo abaartay suuqa ay darsantay sixir bararka madaxweynuhu wuu ka hadlay golihiisana wuu dhexgeeyey baarlamaankana wuu gudbiyey may ansixin kelmaddii madaxweynaha lama jirayn waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in madaxweynaha la aqbalo oo sixir bararkana laga jabiyo sababta ay ku tahay abaar baan haysata ba'an oo gobol walba saamaysay dhammaan gobollada Soomaaliland waxaanu ka baryaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay hoos u eegaan dadkooda maatadooda silca haysta biyola'aanta abaarta baahsan iyo sixir bararka doolarka aad iyo aadna looga jabiyo waa inuu kelmadda madaxweynuhu hirgashaa waxaan lagu sarifay 900 iyo 900 ma ayna awooda kiilii subagaba la iibsan kari waayey reer miyigu ma haystaan wax tamara magaalada iyo miyigu way isku xidhna xaaladda ilaahay unbaa og ha la aqbalo kelmadda golayaasha iyo madaxweynaha madaxweyne naga jabeen sixir bararka xoolihii waa nagu qaali raashinku waa nagu qaali magaaladu waa abaar si kastaba ha ahaatee waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya sixir bararka baahsan ee ka jira magaaladani Burco iyadoo sarifka lacagaha qalaad oo hore xukuumadda Soomaaliland ay ugu qoondaysay inaanu ka badan $100 $700 oo shilinka Soomaalilandna uu hadda maraayo 1 milyan oo Soomaaliland shilina iyadoo ganacsatada gaar ahaan kuwa danyarta ee ka ganacsada suuqyada magaalada ay cabasho weyn arrinkaasi ay ka muujinayaan iyadoo arrinkaasi ku soo beegmayo iyadoo abaar baahsan ay ka jirto dalka Mahad Cali Goodir Star TV Burco